magaalada Hargeysa maanta waxaa si rasmi ah wada hadal uga furmay garabka uu hoggaamiyo Axmed Muumin Seed ee xisbiga mucaaradka ee wadan iyo waliba xisbiga kulmiye. Wada hadalkaasi markii uu soo dhamaaday labada garab mas'uuliyiin ka tirsan ayaan mid kastaba weydiiyay wixii laga wada hadlay. Ayay Xasan Saciid ayaan jecelahay xogeyaha guud ee xisbiga kulmiye inaan weydiiyo bar wada hadalladii maanta garabkii xisbiga wadani ee maanta aad la furteen wixii aad ku wada hadasheen noo sheeg. Maanta waxaa loo bilaabmay wada hadal xisbiga kulmiye iyo garabka cadaaladda iyo horumarinta ee wadani ee Axmed Muumin Seed uu hoggaaminayo. Wada hadalada maanta si wanaagsan bay noogu bilaabmeen. Kulankayga labaad ee fadhigayga labaad wuxuu noqonayaa maalinta isniinta soo socota. Insha Allah waxaan rajaynayaa markaa inaan safkarad wanaagsan u gaadhno. Wada hadalada maanta way noo furmeen, waan wada fadhiisannay. Waxaan si rasmi ah u bilaabmayaa haddii aad idmo maalinta isniinta ah, maantana si rasmi ah u furmeen. Xogeyihii siyaasadda ee garabka Axmed Muumin Seed oo wadanina xogeyihii siyaasadda ka ahaa ayaan isna jeclahay dhankiisa inaan weydiiyo. Wada hadalkaas maanta uu furmay oo axada إن شاء الله تعالى أنا وحن رجينا إن ما أنت سنين تاني نقول صفوت عليه كل كيس كويت وقب صومه وحن رجينا إن شاء الله تعالى إنه كيد سعد في عن وقص عندنا بدري كوسان محمود تلفيش كعالم جاي ستار هرجيسا